السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يلا صدوات ملك سعودية كتوفان با آدي أدو ماز دوشد فيديو وين مركو غادي مر لبعض با إلهي كسكو أدقا يا مهد أسكال صاحب يلا ورركو هو وين الديغان كسومال ده عن نوغاه يوحا كمدا غان عصطري غير قب دهر وقبي أهام با تعدي أيغن لو تعدي أنا أيغن ولو تعدي أيغن وي تعدي ما نوغكرنا مركا تاسونا وعادة مواندقن معنا قف كستو لو تعدي أسكال لو تعدي مركيس midka kale waxaan ka marnayn meeshaas oo ah masiibo tii ilaahay oo meesha ayadoo ku jirta bal barnaamijka ma kan balbalaariyo faahfaahiyo ayadoo waa doontaa saaxib shargire weeye hadba koox muruqmaala oo ka soo jeeda meelaha deegaamadaas oromo hadii ay noqoto dhabuub hadii ay noqoto aanfar hadii ay noqoto oo deegaanka imaaday markii ay ku noqdeen meelahaas noloshooda iyo maciishadu ku adkaatay si ay noloshooda wax bedel macnaha isbedel ugu sameeyaan si ay ganacsi ama dhaqdhaqaaq nololeed oo ay u sameeyaan ayaa waxa ay la kulmeen ganacsatadii iyo maaragta dadkii doonayay inay iyagu isbedelka sameystaan iyo weliba ganacsatadii deegaanka oo gebi ahaanba maafish noqday markii xukuumaddan hadda joogta ay ragaadisay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqa socodkii haddii ay noqoto xag soomaalida iyo xag jabuuti iyo weliba somalilan oo gebi ahaanba in dhaweyd rabsho حق إثيوبيا حق الصومالية كنا نحسي بريبا جارهان ديجا كصومالي ده أي لبضة حجامية دي النقطة مصطفى أكثر هي مصدحه أي سو كنا نحكلين عند ولا حق حروف سياسة بعد يقولي بعتقد أمن حدوده كتري صاحب يال مكة وحكله كتري حق يتبوت هذه النقطة وحيا بها كصوغلا وحا كصوغلا أنا وستو صوغلا إثيوبيا ده كان وحا أنا هاي ويجا أما مرن كم حكوا رهلا maxaan ku dhahdaa tareenku uu soo maraa digirdaba halkaas ayuuna ethiopia ka gala marka sidaa iyo awgeed waxyaabaha keliya ee deegaanku ay ku nool yihiin ayaa waxa ay ka soo galaan haddii ay noqoto dekadda berbera iyo somaliland iyo weliba sidoo kale boosaasi iyo garoweyd halkaas ayay deegaanka dhaqdhaqaaqaysaa haddii ay noqoto xagga xoolaha ee nool ee la dhoofiyo iyo weliba badeecaadka nolosha ay ka soo galaan waaye haddaba kooxahan muqmaalka ee maarata ethiopianka ee deegaanka soo galay ee doonaya isbedelka nololeed ayaa waxaa ka damcay inay kaga faa'iidaystaan kuwii doonaya iyagu lafkooda inay sameeyaan isbedel nololeed ama ganacsi leydi waxaana uga faa'iidaysteen gabi ahaanba banki qurxay oo uu ka baxay ama u qariyey ama u hadhayey geedka la dhaho greenwaga dadka qaarna ay u yaqaanaan caligroobka ama u yaqaanaa sidoo kale geed yuhuud oo gebi ahaanba bankaas ama dhulkaas qariyey oo si maarata xadka ka baxsan ooga baxay sidaa iyo awgeedna ganacsatadaasi waxa ay damceen geedahaasi in ay maarata dhulkaas jaraan si ay uga ganacsi ooga sameeyaan ama ay lacag ooga sameeyaan oo weliba dhuxulo ooga sameeyaan si loo dhoofiyo ama deegaanada kala duwan loo isticmaalayo weliba caasimadaha waaye hadaba kooxyada muqmaalka ah ee halkaa la geeyey ayaa waxa dhacday in ay cudurro badan ku dilaacaan cudurradaas oo uu ka mid yahay daacuun iyo weliba shuban haddaba cudurradaas waxaa dhacday in maaragtay madaxda deegaanku ay ka warheshay in ganacsatada deegaanku ay u adeegsatay dadka maaragtay muruqmaalka ee halkaa la geeyey waxaana loo maleeyey in ay wadaan halka ay ka maleegayaan arrin amni darro iyo weliba dhibaatooyin halka ay ka malmalahayaan waaye haddaba xukuumaddu waxay sameysay arrintan markii ay ka warheshay in ay ataagtay ama gebi ahaanba dadkaasi ay si toosa u weerartay qaar la dhaawacay qaar la laayay iyo weliba qaar gawaadhi lagu soo guray oo si toosa magaalada loo keenay haddaba dadkaasi iyaga oo cudurro xunxun ay ku dhaceen oo qaarkood maxaan ku idhahdaa shubankii iyo daacuunkii halkaa ku helay ay deegaanka lasoo galeen oo weliba deegaanka lasoo geliyay meesha la rabay in ama deegaanka la dhaafiyo gebi ahaanba ama halkaa lagu dabiibo oo dhakhaatiir la geeyo ayaa lasoo dhexgeliya dadkii shacabka ahaa waxaa dhacday marka in halkaasi ay cudurradii dadkaasi faafiyaan oo makhaayadaha ay gelayaan iyo heeraha ay la shaqaysanayaan dadkii dhalinyarada ay ku dhex jiraan in ay cudurradii ku tallaalaan waaye haddaba waxaa dhacday in ay cudurku u baaho oo deegaanka uu ku baaha taas maxaan u dhihi karnaa marka musiibo ay sameysteen dadka maaragtay deegaanka ku nool sababtoo ah waxaa dhacday in dad lagu tacdiyo oo la geeyo meel k
kadibna la dhaho maratay dhul lagu nadiifiyo oo gacar garan waa iyo geedo lagu guro kadibna laga ganacsado oo xulo laga sameeyo haddana in ay dawladdu weerarto oo qaar la laayay iyo qaar dhaan raacay laga dhigo halkaasna cudur uu ku laayo qaarkood sidoo kale markii deegaanka la keenayna aan la daweynin oo dhibaatooyin badan halkaas ay kala kulmaan aad iyo aad ayay xumayd arrintaasi oo maaragtay arrin aad iyo aad u xun ayay ahayd marka waxaanu dhihi karnaa wixii adiga aad gacantaada wax la godkhayaan ha qodin haddii aad qodanaha dheerayna ku dhici doonta yaana mooyi waxaa dhacday in macnaha khiyaamo ama dhibaato lagu sameeyey dadkaas maadaama ay ahaayeen dad masaakiin oo deegaanka iskaga nool oo weliba nolol u soo doontay meeshan in lagu tacadiyo mayna ahayn manaha wax wanaagsan ma ahayn bini'aadamka in lagu xadgudbo oo waxyaaba khalad ugu yeer sidaa iyo awgeed markii dadkaas lagu xadgudbay waxaa dhacday in ayagiina ilaahay tusay risaltogoodii ama jawaabtii ay kala kulmeen ee dhibaatada dadka ay ku sameen iyo weliba ganacsatadii deegaanka oo gebi ahaanba maafish noqday markii xukuumaddan hadda joogta ay ragaadisay ganacsigii iyo dhaqaaqa socodkii haddii ay noqoto xag soomaalida iyo xag jabuuti iyo weliba somalilan oo gebi ahaanba in dhaweyd rabsho xag etoobiya iyo xagga soomaaliya ay kala dhexaysay weliba gaar ahaan deegaanka soomaalida ay labada hogaamiye haddii ay noqoto mustafa cabdir iyo muuse biixi ay soo kala dhexgaleen in dhawaale xag xurguf siyaasadeed iyo weliba dhaqdhaqaaq amni oo xuduudaha ka jiray saaxiibayaal marka waxaa kale oo jiray xagga iyo jabuuti haddii ay noqoto waxyaabaha kasoo gala waxa ay kasoo galaan oo si toosa usoo galaan etoobiyada kale waxa uuna highwayga ama marinka maxaankuidhahdaa tareenku uu soo maraa diridhaba halkaas ayuuna etoobiya ka gala marka sidaa iyo awgeed waxyaabaha keliya ee deegaanku ay ku nool yihiin ayaa wax ay kasoo galaan haddii ay noqoto dekedda berbera iyo somalilan iyo weliba sidoo kale boosaas iyo garoway halkaas ayay deegaanka dhaqdhaqaaqaysa haddii ay noqoto xagga xoolaha ee nool ee la dhoofiyo iyo weliba badeecaadka nolosha ay kasoo galaan waaye haddaba kooxahan muqmaalka ee maaragtay etoobiyaanka ee deegaanka soo galay ee doonaya isbeddelka nololeed ayaa waxaa ka damcay inay kaga faa'iidaystaan kuwii doonaya iyagu lafkooda inay sameeyaan isbeddel nololeed ama ganacsileydi waxaana uga faa'iidaysteen gebi ahaanba banki qurxay oo uu ka baxay ama u qariyey ama u hadhayey geedkii la dhaho greenwaga dadka qaarna ay u yaqaanaan caligroobka ama ay u yaqaanaan sidoo kale geed yuhuud oo gebi ahaanba bankaas ama dhulkaas qariyey oo si maaragtay xadka ka baxsan ooga baxay sidaa iyo awgeedna ganacsatadaasi waxa ay damceen geedahaasi in ay maaragtay dhulkaas jaraan si ay uga ganacsi ooga sameeyaan ama ay lacag ooga sameeyaan oo weliba dhuxulo ooga sameeyaan si loo dhoofiyo ama deegaanada kala duwan loo isticmaalayo weliba caasimadaha waaye haddaba kooxyada muqmaalka ah ee halkaa la geeyey ayaa waxaa dhacday in ay cuduro badan ku dilaacaan cuduradaas oo uu ka mid yahay daacuun iyo weliba shuban haddaba cuduradaas waxaa dhacday in maaragtay madaxda deegaanku ay ka warheshay in ganacsatada deegaanku ay u adeegsatay dadka maaragtay muqmaalka ee halkaa la geeyey waxaana loo maleeyey in ay wadaan halka ay ka maleegayaan arrin amni darro iyo weliba dhibaatooyin halka ay ka malmalahayaan waaye haddaba xukuumaddu waxay samaysay arrintaa markii ay ka warheshay in ay ataagtay ama gebi ahaanba dadkaasi ay si toosa u weerartay qaar la dhaawacay qaar la laayay iyo weliba qaar gawaadhi lagu soo guray oo si toosa magaalada loo keenay haddaba dadkaasi iyaga oo cuduro xunxun ay ku dhaceen oo qaarkood maxaanku idhahdaa shubankii iyo daacuunkii halkaa ku helay ay deegaanka lasoo galeen oo weliba deegaanka lasoo geliyay meesha la rabay in ama deegaanka la dhaafiyo gebi ahaanba ama halkaa lagu dabiibo oo dhakhaatiir la geeyo ayaa lasoo dhexgeliya dadkii shacabka ahaa waxaa dhacday marka in halkaasi ay cuduradii dadkaasi faafiyaan oo makhaayadaha ay gelayaan iyo heeraha ay la shaqaysanayaan dadkii dhalinyarada ay ku dhex jiraan in ay cuduradii ku tallaalaan waaye haddaba waxaa dhacday in ay cudurku u baaho oo deegaanka uu ku baaho taas maxaanu dhihi karnaa marka musiibo ay samaysteen dadka maaragtay deegaanka ku nool sababtoo ah waxaa dhacday in dad lagu tacadiyo oo la geeyo meel kadibna la dhaho maaragtay dhul lagu nadiifiyo oo gacar garan waa iyo geedo lagu guro
kadibna laga ganacsado oo xul laga sameeyo haddana in ay dawladdu weerarto oo qaar la laayay qaar dhaan raacay laga dhigo halkaasna cudur uu ku laayo qaarkood sidoo kale markii deegaanka la keenayna aan la daweynin oo dhibaatooyin badan halkaas ay kala kulmaan aad iyo aad ayay xumayd arintaasi oo maaragtay arin aad iyo aad u xun ayay ahayd marka waxaanu dhihi karnaa wixii adiga cadgacantaada waxaa lay god khayaan ha qodin haddii aad qodan ha dheerayna ku dhici doontayaana mooy waxaa dhacday in macnaha khiyaamo ama dhibaato lagu sameeyey dadkaas maadaama ay ahaayeen dad masaakiin oo deegaanka iskaga nool oo weliba nolol u socdoontay meeshan in lagu tacadiyo mayna ahayn manaha wax wanaagsan ma ayna ahayn bini'aadamka in lagu xadgudbo oo waxyaaba khalad ugu yeer sidaa iyo awgeed markii dadkaas lagu xadgudbay waxaa dhacday in ayagiina ilaahay tusay risaltogoodii ama jawaabtii ay kala kulmeen ee dhibaatada.